marra waa naxayoo markii aw suldaan cada gude iyo coldoon hadleen ee ay laga dareemayey inay cado samaynayaan ama tahdiid ay ku samaynayaan qaranka ama dadka ay walaalaha yihiine ama beesha habar la haato ama beama madaxweyneha haate tahdiiddaa ay samaynayeenna aad iyo aad baan uga naxoo waxaan ka baqay inay xaaladdu farahooda ka ba halkaasay ka boodi dabadeetna magaalada boorama bay calankii mx ahaawdal ded loodhan jiray iyo ku mado ay dawaarilaaaha makaahiilatoolodhan doonaan waxaana dhici karta dadka intaa leeg lama xakamayn karo intii halkaa joogtay oo waxa haydun intay dhagax soo aato sidaausoo jea dabadena magaalada ku soo jeesata askartii ilaalinas ammaankuna ay iyaguna furaan intaasaaba hayda waaa dhicilahayd iiqii ka baxay waaheen ku ka badan baa inaga bixilahaa la soo caranano midkaa maydkaa iyo labadaa dhaawaca ay kuu keenaan hortaada ku tuuraan oo dabedelata waa maxay waxay ku odhan doonaan shacabkii reer awdale boorama joogay oo ducadaada imanayabay somaliland kuu diidaysaa oo ay toogtoogata iyagoon hubaysnayn miyaanay nimankii ciidagala ku jirin ee caqliga adduunka marka la isku daro intay iyagu haystaan iyo inta adduunku haystaa islagiino weliba iyagu dheryihiin ugaaskaa haddaad nagu soo dayso goboلكa aوdl waad wاasa amا goboلكa awdl dooro amا وقاaسka dooro saaسuu laba بlايo oo kala daran midu doortay mسبحna نiمaنkaa gبوrسي نiمankaa مkاhiل waanay la dagaalami kari layiin oo dagaaل ma raban caaqil cumar cismaan oo ka mid ah cuuqaasha gobolka awdal oo maanta horyaal t v ugu waramayay gudaha magaalada borame ayaa waxauu markii ugu horeysay ka hadlay ducada u ku baaqay ugaaska beelaha gadabuursi ugaas cabdirashiid ugaas robugaas dodi sidoo kalena waxau fariin u diray caaqilka ugaaska wuxuna yidhiabdiaddod aad baanu hambalyena duadi ku baqwagabary in ilaahay u qbalo umadahan islaamka iyo kuwa gida bursigaaba waxaan doonayaa inaan maadaama u afayeen leeyahay ugaasku inaan si gaara ugu hambaliyeeyo afhayeenkiisa iyo guud guddida hareeraha ka fadhidaba aad baan ugu hambalinaya waxaan kaloo si gaara mar labaad u hambalyanaya afhayeenka runtii afhayeenka waan degaysanay shirkiisi jiraa'id waanu wx badan baan iftiimiyey wanu ku mahadsan yahay waxaa alahaa dad badan oo cadowihi hirkaas ama duada ugaasku waxay shilad iyo cilad kutahay jiritanka somalilan iyo dadka reer awdl runtii uu adeyey inaana jiritanka somalilan iyo dadka reer adl t bdam taasina waa sidaan lanay aad baanugu mahadsan aha kle imc kasta qsaan bay leedahay waxaa se laleeyahay o runtii mar walba lasoo celcelinaya ugaaskaa sidaa ugaaska sidan ujeeda iyo caynkaasa niman caynkaasi warfiyaan runtii gadabuursiga dadka biniaadamkuna way ku canaantaan dhaqanka soomaaliduna way ku canaantaan uma sadhanna gadabuursigu runtii arintaasi waxa weyi waa markii shanaad ama lixaad ee ugaaska iyo kuwii isaga ka horeeyeyba hantaaqo iyo kolba gidaar iyo kolba wa loo sameeyo waxaana ay arintaasi mar walba ka soo baxdaa oa ka soo go'daa beelaha uma sina beelaha gadabuursiya oo beesha makaahiil runtii beesha makahil waxaad moodaa in ay mar walba waxan riwaayad ka dhiganaso oo ay ugaasnimadan iyo sandaladan ay dabeetna mahd ku samanaso waaana buursiwadayihiin beelaha maad case iyo beelaha bar aran oo runtii a karaamo iyo qadarinba u hayo iyaguna ia oa a gaaa marnaba antaa goor ahawhaa samaao aahoao ceebanao e kolba cid isku dhufanayo marna, marna kama qaybgelin

afarta dagax markay atn bay mkribka baytelmayga gashaa sadex kal oo xaggan ka soo jeeda yo koodu bay marba laba ku dhufata dm dem dabo aqal walba dumarka iyo caruurta ku jiru ba ka soo baxa ilaam walba iyadoole ya iyo yan shiday mye yan shide n maognnagyashi yiis aya dadkaas isku haystaan tii yarayd intay dadkan soo dhex joogsato bay mushkiladan iyo buuqan kade kaa ka helaysaayoo marey afka saarasay markaasa iyinta quslasaa hoosaas ka kuslasaa orto xaaladda beesha makayil sidaa weye niman kaasi waa niman caynkaasa waa niman ku tuuraya xagga ugaaska dhagax xagga somalilandna ku tuuraya xagga gobolka ku tuuraya xagga gilka ku tuuraya dabeetena intaa mushkilad ka samaynaya

gobolka awdal waad waaysaa ama gobolka awdal dooro ama wgaska dooro saasuu laba balaayo oo kala daran midu doortay musa bixina arin taasi arin mkاhil au sameyey weyi mar walbana au wgaaska ku ceebaynayo isagaa marna u ooyaya marna ka oohinaya haddana la o a la oohinaya inta marka an ka gudbo

waanay la dagaalami karilaayihin oo dagaal ma rabaan oo nimankaa wy walaalnimadooda iyo xishmadooda iyo karaamadaay o hayaan bay n diidayaan oo laleeyahay wor nimankaa bl waa yeelkood waawalaal yeelkiibaa dhaqa bay ku nool yihin waxaan aad iyo aad uga uga xaal marinanaa beelaha mahad case iyo beelaha habar carfan

ugaaskii la hadlay odhan doonan marka ugaaska ay kula hadlaan ay ku dhad maxaa dhacayna dad ii imanayo o isoo booqanayo ducada imanaya bay ciidamadii somalilan rasaasayaybaad odhon doontaa oo maxaa dhacay marka lgu yahahaho dee waa sidii waagii hore bayi rasaasayaybaad oron halkaasay ka boodi daba deetana magaalada borama bay calankii n mxu aha awdal sted loodhan jiray iyo ku mado ay dawaalaaa maahiiatoodadooa daben magaalada kataaiaigamad magaladayaalna buraha marmarin doona halkaasaa lagugu eeban waaakaacodsana niga oo kuismaooku karama ina duada ml llogeeabga duaa iy digaa laakg ramaaa waliknsheehsabaro lagaasiiyo si ananimankaas meel a kasoo galaan ooay ku ceebeyanbay doonaaaana ku ceeban dabadeetna waagii ala aan yidhaahdo ad arrinkaa aan iskugu nimaadno dabadeetna nimankaamakahayn ma maxkamadda soo taagno intaa markaan ka gudbo waxaan u sheegayaa n dhaqanka somalilan ee ku howlan nabadeynta laascaanood

soo kaxaysaan dabadeetna magaalada boorama timaadaan ad dabadeetna ka sixdaan intaad hawshaa ku jirtaan ee aad dhammaynaysaan meeshaa lasanood ad dabadeetna inaan magaalada boorama wax ka dhicin hadhow markaad haha damaaay iyagsu dihaba aank dil ay maadcas kudilaya ay somalilan ku dilaa ay etbia diwaaaso muamara sama inaad weydiisaan hadii arintaa makaahiil lagu waayo waxaan cadaynaya o bala aadaya aniga iyo aartaa walba inaad barka oojisaan hadii lagu helo makaahiil muhkilada ay samaynayaana wixii lagu xukumi lahaa inaad garataan

waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo soo dhoweyntii maxaan ku idhaahdaa suldan cadda gude lagu soo dhoweeyey shalay magaalada hargeysa ee r airbortka runtii salaadiinta n maxaa ku ihaha beelaha garxajis iyo dhaqanka somalilanba xishmad iyo karaamaan u hayaa arin waxay ahayd aan mar ra ku farxay mar ra ka naxay mar wan ku farxo markii intaanu iman مجتمعي هل شوقي ايه رقي يدمر بلها قروح دودا ايه سود وديار كوا هاي نسم دانك ويان آدي آدمان وقفر حي قروح دودا وحلاه اللوج مهاد نقي هاي مجال ده يروب كداي الحمد لله وحلاه اللوغ فانا وانا لله وجم هادنا ناقروح بهاي مرة حيوم مركي ee ay laga dareemayay inay cadro samaynayaan ama tahdiid ay ku samaynayaan qaranka ama n dadka ay walaalaha yihiin e n de ama beesha habar ulahaato ama beesha ama madaxweyneha haate tahdiiddaa ay samaynayeenna aad iyo aad baan uga naxo waxaan ka baqay inay xaaladdu farahooda ka baxdo

ean uga codsanayaa dhaqanka beelaha garxajis inay dejiyaan oo ay ilaaliyaan nabadda aniga aabbahay baa igu yidhi wuxuu igu yidhi aabbahay haddii aad doonayso inaad ogaato xigmadda iyo caqliga iyo garashada reer sheex isxaaq waxay taallaa buu yidhi garxajis dhexdeeda haddii arinkii caynka ahaa dee madharabtuu yaalaa miyuu dhintay ma ma walaanu dhalan ma garan kara meel ay yaallaan laakiin <laughs> hadda ima muuqato وحنان إن انا اما لين وحيس ليلى اوركا دي حجس اوربوها قرشايا اوتو دوبجيرا اوتو شهرسا مبقاشا ياعانها ياسوبقا ياعرور تبت اي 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 كوكورانو فريستان اواني تبت دا ادي نونو دابايلو هولو لين بوزي واسدي هدانا مامو قطو دي وحيلة دا اي وحيل مو دا تهديد كن ياهن جباد دن دا عغلي بانيني دا ما إن يعني xaaladda caynkaasi waa wa sii garashada lagu yaqaanay maaha waxaan n maqli jiray dee awey nimankii habaryonis <laughs> maaa oogi nimankii habaryonis ee garashada badnaa ee haybada lahaa ee sideeanka sanee ingiriisku joogaybana soo xukumay ee jorgka ahaa ee disiga ahaa ee kaadiga ahaa ee ingiriiskyii cid kaleo kaga tagaamajioku aamia wadanka somalilan hadaanka tago oo layii maaad ugu aamiiyaga gu aamia yaa a aa ee aliyada ahaa maxaanku iraha burco iyo cadaadle iyo hargaysa inta u dhexaysa maxaanku iahda geela raantal iyo ariga ku dhaqan jiray ee deeksigaah miyaana joogin miyaanay nimankii ciidagala ku jirin ee caqliga adunka marka la isku daro intay iyagu haystaan iyo inta aduunku haystaa islegiino waliba iyagu dheeryihiin xagey me nimankii caqligii caynka ahaa dee arintaasi iyo sidaay u eg tahay ismalaha waxaan leeyahay arintaasi waa arin aan aad uga xunnahay haddii aad ula jeedeen helunaarka dee maxanku draha beesha habar a walla dee ka istakfuralaysta haddii aad uga jeedeen madaxweynahana waxayla tahay dee madaxweynaha inagaa dooranay ama ha xumaado ama ha samaade waxayla tahay uun madaxweynaha dalkaa ka qaalisan doorashaduna mid garxajis un ka maqan maahe waa mid somalilan oo dhan ka maqan siaadu dooneysaan baan idinladoonanaa maaha beel kamida doorashadu garaji oo dooraso gaaaa dooraa waawlwalenaynaa doorasada dalka siisa doorasaway aakin xaqiiadu waa ilaalinta iyo nabadgelyada dalka wy otahaebaiyaara ama abanu iskadaynode xaalada laascaanood baaba halisa reer laascaanood sugayaana ciyaar doorasho ma galo intaa markaan ka gudbo waxaan doonayaa ciida gale e de wixii meeshaa ka dhacay qalad bay ahayd xaal baan doonaya inaad ka bixisaan aniguna ciidagale cidbaa naga hoorta ni reanra ahay mataanki cadaabaanagaga jira wiii gafana qaybtaaaa leenahay wleang cdga una aalka ciidagale ana abo biin garao iua intnkala biiya de ciidagalo wanisu nal dadka soo tuur tuurtay iyo in kale de haddee sidaa arie nuur mataanku wada ahaan mayno arinkaa dib uga noqoo ka fadhiiso waashucayb maxamed kan shucaabigais telefishinka caalamiga ee horyaal magaalada booramaa